bismillaahi raxmaani iraxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba o aad joogtaan kusoo dhowaada qayb kale oo muhiima kuna saabsan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee caalamka gaar ahaana waxaa maalintii koton iyo saddexaad ka soconaya marinka khaza waa daakabisha nofembar sanadkaqaybtan waxaan rabaa inaan kugula wadaago farrimaha degniinta ee ka imaanaya wasaarada difaaca ee israaiil ee la gaarsiinaya dadka shacabka ah dadka shacabka waxay u muuqanayaan inaanay dheg jalaq usiinaynin degniinaha ka imaanaya dhinaca israa'iil macluumaadyo arrintaa ku saabsan iyo wacitaanada tilefoonka ee laga badiyay dadka shacabka ee marinka khaza ayaan kula wadaagi doonaa dhibaatada dadka ku nool daanta galbeed ay kala kulmayaan ciidanka israa-iil weerarada joogtada ah xarigga lagula kacayo dhallinyarada iyo sidoo kale maanta waxyaabaha ka dhacay bartamaha magaalada khaza ciidamada israael miyay u muuqanayaan mar walba inay diyaara u yihiin jibinta xabajoojintii lagu heshiiyey iyada oo xalay muddo laba maalin ah oo xabajoojin dheeraad ah lagu daray waqhtigii rasmiga oo afar maalin ahaa kuna eka xalay saqdii dhexe macluumaad ku saabsan taangiyada israa'eil goobta ay weerareen ee bartamaha magaalada khaza iyo dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada khaza ayaan kula wadaagi doonaa waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaad ku saabsan qaar ka mida dadkii falastiiniyiinta ahaa ee lasii daayey ee gacanta ugu jiray ciidamada israa'eil dhowlatuska mar kale ay sameeyeen e dagaalyahanada xamaas markii xalay ay gudbinayeen maxaabiista ciidamada israaeil laguna wareejinayay hay-adda lanqeyrta cas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa antony plinkin muxuu ka doonayaa daanta galbeed imaaraadka carabta macedonia israael iyo sidoo kale deegaanada shacabka falastiiniyiinta ay degan yihiin soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad umahadsan tahay haddii aan ku horumarno codkaas aad maqlaysaan waa fariinta digniinta ah ee la gaarsiinaya dadka shacabka ae ku nool magaalada khaza waa fariin digniina oo ka imaanaysa dhinaca wasaarada gaashaandhigga e israa-iil waxaana dadka shacabka ee marinka khaza looga digayaa inay aadaan dhinaca waqooyi ee magaalada keliyana waxaa loogu baaqay inay ku nagaadaan dhinaca koonfureed ee magaalada khaza oo marnaba aanay soo aadin dhinaca waqooyi sidaas waaa layii waxaa ku jirta nabadgelyadiina waxaan idinkaga digaynaa inaad halkaas aadaadaan waa mamnuuc inaad waqooyiga tagtaan ama lugeeya ama gawaaridina aata sidaas waaa lagu yii farimaha ka imaanayadhinacawaradagaaigar weliba dadka shacabka e kunool magaalada a telefonadoodii caadiga ah ayaa lasoo wacaya waxaana soo wacaya dad ku hadlaya luqada carabiga oo la shaqeeygumystaar waxay kuwargeliafariintadigniintaa tan io markii xaba joojinta la gaaray jimcihii lasoo dhaafay fariimaha digniinta ee ku wajahan dadka shacabka aada ayay u kordhayeen oo xitaa sidaan hore idinkula wadaagay ninka afka carabiga ku hadlay warbaahinta israel u qaabilsan qaybta carabiga waxa uu soo saaray digniino oo dadka waxau yihi ma aadi kartaan dhinaca waqooyii laakiin dadka shacabka ah arintaasi dhig jalaq uma siinayaan oo waxayba u muuqanayaan inay ka faaideysanayaan fursada xabajoojinta afarta maalin ah ilaa labada maalin ee dheeraadka ah ee lagu daray oo maanta ka bilaabanaysa birina ku eg waxayna tageen goobaha ay deganaayeen dhinaca waqooyi ee magaalada khaza dadka waxay soo arkeen burburka dhismooyinkii ay deganaayeen waxaana qaarkii calool xumo kuga dilaya inay ka baadigoobayaan caruurta oo kale warqadihii ama buugaagtii ay wax ku baran jireen boombalayaashii ay ku ciyaari jireen iyo dharkooda oo ay e, doonayaan in ay gabaad a ka dhigtaan maadaama xiligii qaboobaha la galay guud ahaan marinka hasa waxaa kaloo aad arkaysaa waalidiinta baadigoobka ugu jira haamihii gaaska si ay gaas badan ay ugu shubtaan oo ay cunto uga karsadaan iyadoo weliba meelaha qaar aad arkayso faylka dheer ee lagu jiro si gaas loo helo yacni gaaska cuntada lagu karsado haba sheegin shidaalka aada ayuu ciriiri ugu yahay oo qaar kamid ah saraakiisha caafimaadka iyo qaybaha difaaca madaniga ee magaalada khaza waxay leeyihiin marka loo eego gargaarka magaalada soogalay yani waa dhibic roob ah oo kale oo kudada magaalo dhan oo ooman wadareemkarakmarka dhibaatadakatga dadka shacabkadheg jalaq uma siinayaan farimaha degniinta k imaadhinaca isral oo waxa ay tegayaan guryahooda sidoo kale gaadiidka ambalaska ayaa mararka qaarkii dhibaatooyin xooggan kala kulma ciidanka israa-el oo ay ku adagtahay dhinaca daanta galbeed inay aadaan maanta ayaa ugu dambeysay waxaa la arkaya gaadiid badan oo ambalasa kuwa oo dhinaca daanta galbeed doonaya in ay dhaawacyada kasoo qaadaan si loo gaarsiiyay xarumaha caafimaadka ciidamada israa-el ayaana hor istaagay waxaa taa ka daran ciidamada israael maanta waxay sameeyeen jibinta xabajoojinintii lagu heshiiyey sababtao ah دواقة حبضة يا لقمة لي أجد أي كسرين جارهان وقوي جم قال هذا خزة يدور دين عدانت قال عادي كان قطيني دسموين ويران رصاصي يكردان ضدنا إيدا وعان هذا التلفيش قال جزيرة وحوق باهي معنتها إن متكملة تنجد دجال دغالي ماد إسرائيل والرصاص وكفري dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka xaafada sheekhradwan xaafadan ayaa waxay dhacdaa bartamaha magaalada khaza waxaana lagu waramayaa in dadka shacabka ah xili ay goobtaas a ku sugnaayeen loo diiday inay adeegsadaan wadadaas iyo agagaarkeeda kadibna rasaas lagu furay xitaa laguma furin kuwii a k rk waxaa lagu furay taangiyada rasaasta ka dhacaysa sida uu xaqiijiya telefishinka aljasiira sidoo kale xerada bige la yidhaahdo ee dhacda dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada khaza waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaasta taangiyada ciidamada israa'el taas oo xadgudub ku ah xabajoojintii ay kala sixideen xamaas iyo israael dowladda qatarna garwadeynka ay ka ahayd iyada oo kaashanaysa masar iyo maraykanka ما أنت مرك حال الشيء أحب جوجنتي إني جبين لكن هنا عد قال لي هذا حماس أرنت عسى كم يسون جوابين أو حم وقنا سفر رمد جنينا إلا جارسي إسرائيل معلمي يقدم بيتني جمعية الصورة في إسرائيل لو رجع أي أحب جوجنتي السي inkastoo wadahadalo la doonaya in xabajoojinta la jibinayo xal looga gaaro ay ka dhaceen magaalada talaafiif oo wafdi ka socda dowladda qatar ay halkaasi tageen kana shaqeeyeen xitaa in xabajoojinta waqti kale oo dheeraada lagu daro taasoo horseeday maanta iyo biri in lagu kordhiyo xabajoojintii muddada afarta maalin ahayd arinta ee xadgudubka xabajoojinta ee ciidamada israaeil ay sameeyeen maanta waxay kusoo beegantay saacadohon kadib markii dowladda qadar ay ku dhawaaqday in muddo laba maalin ah lagu dara xabajoojintii bini'aadanimo oo dagaalyahanada xamaasna waxaa lagu waramayaa inay fariin ay gaarhsiiyeen dowladda qatar maadaama qatar iyo masar ay maraykanka laga doonayo inay xabajoojinta ay dhaqan geliyaan oo goobjoog ay ka noqdaan waxay sameynayaan ciidanka israaeil maalmihii ugu dambeey iyadoo waxyaabo kale laga cabanaya ayaa hadda marka maanta waxay bilaabeen ciidamada israaiil inay taangiyadooda dagaalka u adeegsadaan dadka shacabka ah hogaamiyaha xamaas cosama xamdaan ayaa sabtidii waxauu sheegay in xadgudubyada israiil ay sameynaysaee heshiiska xabajoojinta ay halis ay gelinayaan heshiisyadii la gaara waxaana uu ku wargeliyey dhexdhexaadayaasha in ay mas-uuliyadooda qaataan arintaana ay wax ka qabtaan xalay xamaas mar kale waxay sameeyeen wax u muuqanayo dholotus sababtoo ah markii ay wareejinayeen maxaabiista waxaa la arkayay talaabooyinkii ay qaadeen xalay ugu horeyn xalay xili dambe ayaa maxaabiista ay wareejiyeen dagaalyahanada xamaas maadaama madmadow uu jiray qorshaha xabajoojintana laga shaqeynaabaarkowdii habeenimo ee xalay ayaa maxaabiista lagu wareejiyey r hay-ada laaneyrta casgawaarida ka socota oo ilaa afar ilaa saddex gaarayay ayaa lagu amray in ay saf dheer ay galaan oo ay laamiga bartamaha baawurtooda ay soo dhigtaan

kadibna waxay isku gadaameen ciidamadan dhammaan gawaaridii goobta kusugnaa si tartiib tartiib ah ayaa loo soo bixiyey maxaabiista midmid ayaana loogu wareejiyey xubnihii ka socday hay-adda lankeyrta cas waxaa la arkaya xitaa iyaga oo caruurta biyo gacanta kasaaraya waalidiinta iyo caruurtan ay gacmaha ishaystaan kadibna waxaa si toos loogu wareejiyey hay-adda lanqeyrta cas waa markii saddexaad oo dhowlatus adag ay sameynayaan waxaa la xakamaeyay isku dhexyaacii tilada badnaa ee jimcihii jiray ee shakiga badan dhaliyey sidoo kale waxaa la arkayay ugu dambeyn caruurta oo u gacan haatinaya dagaal yahanadii ee soo sagootiyey kuna wareejiyay hay-adda lanqeyrta cas ilaa iiminka xamaas waxay sii daayeen lixdan iyo sagaal ruux oo maxaabiist ah israna thaweeni caruur ayay sii daayeen afartii maalin ee lasoo dhaafay sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaarada arimaha dibada ee dowlada at ab kamidmaaabiist alelasiidaayayaisokoobandka aywaakamid gabadha lagu magacaabo nad xamed horay ayaala sheegay ina cidamadaisral auireen wlibawaxaala sheegay in abaytan san oo xabsi a lagu xukumaywaana mid kamid

markii dambena waxaa la sheegay in xabsi la dhigay laguna xukumay laba-iyo toban sano oo xabsi ah laakiin xalay ayay kamid ahayd dadkii lasii daayey sidoo kale waxay sii daayeen wiilka yar ee lagu magacaabo dajaana catuun waxuu kamid ahaa dhalinyaradii xalay maxaabiis ahaan laysu dhaafsaday waxaana la sheegay in muddo badan uu ku xidnaa xabsiyada israaeil wax uu ka sheekeeyey xaalada adag ee ka jirta xabsiyada israaeil gaar ahaana maxaabiista falastiiniyiinta iyo qaabka loola macaamilo waxaana ilaahay uu ka baryay in dhammaan maxaabiista halkaasi ku xiran lasoo daayo sidoo kale xalay haweenkii lasoo daayay ayaa warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay u mahadcelinayaan maxamed daif iyo sidoo kale xubnaha hogaanka u haya dagaalyahanada xamaas oo ay sheegeen in la-aantood aan lasoo dayn lahayn maadaama weerar ay qaadeen tooadii octoobar waxaana ay tiri dhiigashohadada falastiiniyiinta ayaa nagula soo daayay iyadoo weliba sii raacisa hal eray oo adag oo waxay tii xamaas waxaanidinka dalbanaya markale inaad isral weerartaan وgu دanبeyنti hadي aan soo laabno

sidoo kale n maanta waxaa -e ayy israel lagu wareejiyay toban ka mid ah maxaabiista ee la sii dayn doona magacyadooda waxaana dhammaantood ay gaareen fariin ahaan xafiiska ra-iisal wasaare benyamin netanyahu sida uu baahiyay raadiyaha ciidanka ee israel ugu dambeyn taliyaha ilaalada kacaanka ee dowlada iiraan wuxuu ku dhawaaqay in markabka diyaaradaha xambaara ee maraykanka ee esian howar la yidhaahdo uu kasoo gudbay marambiyoodka hormows ee biyaha kaliijka lagu qasbay inuu bedelay jihada kadib markii digniina ay kaga yimaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowlada iiraan iyadoo la sheegay markiiba in markabkan uu dhegeystay digniinta kadibna uu laabtay sida telefishinka aljaziira uu baahiyey lagana soo xigtay mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka ee dowlada iiraan wax walba oo kasoo kordha macluumaadyadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah nabadgelyo